bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal ku soo dhowaada warka soomaali cable oo idinkaaga imaanaya studiyaha magaalada nairobi waxaana u diyaara anigoo cabdulaahi axmed cali qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah laamaha amniga soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ku soo qabteen kooxo burcada oo ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya dagaal sababay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose sagaalka bishan agoosto oo aynu ku guda jirnana waxaa la filayaa in kenya ay ka dhacdo doorashada guud ee madaxweynaha ilaa iyo tan golaha deegaanka qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goor dhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba